oo maalintii 98 wax la wada qabsanayay waxbaan isku darsanaye annagoo eedaan nala tashan wixiina maxaa u qaadateen ma arkin halkaasay mareen baraka iyo faataxa loogu daba daray dagaal baa la isla galay waxaas dhan hanugu soo celinina waxaan ku iri dagaalka sool markuu ka bilowday oo dambeeyay horta dagaalkan dagaal baa ka horeeyay madaxweynaha ka horeeyay nin la dhihi jira Faroole baa wuxuu haysan jiray Puntland ninka Faroole markuu Puntland haysan jiray meel la dhaho waxa ka dhacay buuhoodla dagaal ka dhacay Kalshaale hatta eelboorkoodana dhaawac lagama soo dejin Puntlandna dhaawac lama dhex keenin siyaasadiisana way ka duwanay tan dani siyaasadda madaxweynaha mar walba shaqeeya halkaas uu hangool farale iskaga qabto wuxuu yiri walaalayaal isma soo dhex galno laakiin dani wuxuu dhahay wixiina qabsada horta siyaasadda halka ka soo bilaaba eedaygan aad MBO 4 sac ku soo celcelinayso dhaysi Puntland baa qaatumo waxba ku haysata Puntland qaatumo wax kuma haysatee dhiig iyo dhacaan bay ku dhisaysaa mana daba taagna wayna dhisayaan horta ereygaas kala saar oo jambalka hoos aad ka gelinaysid midaas horta fahmin laakiin samatir coorka ha ka sheekay maya waxa tiri Puntland waa inay iyada dadka Soomaalida dhib ku haysay marka inay dhibki qaatumo la soo dhex gasho ma aha tiri taas ma aha Puntland cidna dhibkum walaal sug foosiyo marka hadlay tafadaale Puntland qofna dhibkuma haynin Farola xumay walaal MBO foosiyo waa ka aamusnayday sug walaalo macaano Puntland cidna dhibkuma haysa siyaasadana maalinba meel bay u socotaa maalinba meel bay u gadoontaa hadda siyaasadda Puntland faragelin kuma haysa qaatumo isteed maxaa la sameeyay marka waxa la sameeyay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhex marsaday siyaasadda niman SSC qaatumo ka soo jeeda oo Puntland fadhiya oo garoowa fadhiya isagoo dantiisa qaaska ka dhex arkaya buu soo dhex marsaday siyaasadii maxaa la sameeyay siyaasadii maalinba dhinac bay u joog nimankaan afar qoriba isku haysteen qoriga kursiga isku haysteen doorasho qof iyo cod hala aado iyo 60 iyo aan aadna 66 hal isku haysta mahane reer Puntland horta nacayb qoriga isku gumay haysanina kursiba isku haysteen hadii dhinac la isku gula dalaamayna waa la kala dhaqaajin lahaa maanta u horreysay hadii isimada la maqli lahaa iyagoo SSC qaatumo imaanin oo uu dani maqli lahaa uu dhihi lahaa 66 galaya qoriba ma imaadeen qoriga waxa keenay horta kursiga keenay sheekadan lagu celcelinayo dhahay qoryaal isku haystay hadduu dani dhihi lahaa waa ka tanaasulay qori cid ku qabsan lahayd ma jirto taas horta halka hala fahmo maxaa meesha maray marka waxa meesha maray garaado fikirkooda oo aan wada dhamayn oo dhowr xaba ah garaadada iska annaga iskeen u socon u yiri laakiin yaa nala socdo yiri waxa nala socdo yiri guddi uu firdhiyo soo magacaabay oo wadaada iyo siyaasiyaal ba isku jiraan qofkii raba garaad Cabdullaahi Saleebaan ha ka soo dhageysto niman firdhiyo uu qalinkiisa ku soo qoru yiri waliba gacantu saas leeyahay baa nala socday laakiin annaga garaadada agooni baan u soconay annagana sideenaba garaadaan nahay magtaan kala qaadnaa buu yiri siyaasad shaqo kuma lihin nimankii waxay la noqotay buu yiri in sidan aan wax u dhahno sidii baana wax loo dhahay waxna ma haleynaynin annaga wax haleysanaga ma ahayn sidii ay u dhaheena niman bay dhibtay buu yiri nimanna way soo dhaweeyeen waa in qofka hadalka la kala bixiyaa marka xaq ma u lahaayeen nimanka siyaasiyiinta oo firdhiya soo qoray inay intay garoowa imaadaan siyaasadda dhinac u janjeeriyaan xaq ma u lahaayeen intaas waa wax aan ka hadlay maahane aniga SSC qaatumo ma dhihin maxay wax u qabsatay maxay maamul u noqon weyday en firdhiya ma ridin laakiin garaadkiisa wuxuu sheegay dadku soo qoray inay faragelin siyaasadeed garoowa ku sameeyeen dantooda meeshay ka arkeen bay u raaceen weligoodna waa u raaci jireen kuwaas ma dantooda inay mucaarad raacaan bay dantooda ka arkeen mucaarad ma marka madani baa muxaafad way diidi karaan dhageysa ku wayba diideen ba foosiyo diidi karaan ma way diideen ما يعندما يهود وين بدينين بولا وين دينين عندما يهود مركز